دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين وثقل محمد سيد الكونين وثقلين والفارقين. munaasabadan maanta aan halkan ku qabanayno waxaan ka horreysiinayaa warbixinta iskuulka waxa aan soo bilownay iskuulkan 2008 waxa aan u socdaa 2012 waxaa dhigtay iskuulkan 6 class laga bilaabo classka koowaad ilaa classka 6aad oo wiilal iyo gabdho ah. waxaa kale ee halkan dhigtaa 200 oo arday oo agoon ah oo gelinka dambana qaata madrasadda oo u dhigo sheekh cabdulqaadir daahir sheekh iyo sheekh maxamed. waxaa kale ee raacsan qaybta waaweynka ama dumarka oo iyadana u dhigto sheekh malyun. run ahaantii iskuulkan warbixintiisa iyo madrasaduba halka ay marayso heerkeeda marka aan warbixin dib ugu noqdo 6 class ee dhigata iskuulkan tacliinteedu aad iyo aad u wanaagsan yihiin. waxa aanay kala qayb qaataan iskuullada magaaladan Boorama la midka ah. run ahaantii tacliintooda marka aan warbixin ka bixiyo aad iyo aad ayuu mustawahoogu u wanaagsan yahay. xagga taxfiidul qur'aanka marka aan u noqdo iyaga laftigoogana ardayda dhigataay waa arday heerkoogu oo kala marayo ku jis xafidsan ku laba jis ilaa ay ka gaadhayaan maaragtay 8 jis iyo wixii ka sarreeyaba. waxaana warbixinteeda qayb ka mida ka bixin doona labada qaybood sheegayba sheekh cabdulqaadir oo gelinka dambe madrasadda dhigaa iyo malyuun oo qaybta haweenka dhigta. wasalaamu calaykum waraxmatullahi. dugsiga iyo habsami socodka uu socdo waayo intayna sii gudagelin waxaan usoo dhaweyn doonaa ardayda xaggan wax ka dhigata ama ka barata madrasatul furqaan alahliya sayna u soo jeediyaan anaashiid ay soo diyaariyeen. دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين وثقل محمد سيد الكونين وثقلين والفارقين. habeen galab noqotaba inu dadaalanay waxaan aragnay dadaalkoogii inay sii liito. marka waxaan rabnaa inaan balhooyadii awlaadani ka mas-uulka ahayd aan ku soo xidhno xalaqadani si ayaduna u faa'iidaysato ilmaheeda garab noo siiso. wuxuu iskuulku ka kooban yahay iskuul iyo maxay leeyahay markas taxfiidul qur'aan. markas wuxuu leeyahay caruur iyo dumarku waxay ku dhigtaan meel meeshan ka duwan ayay ku dhigtaan. dumarka maxay leeyahay markaska dhigta aad iyo aad bay u badan yihiin ilaa 80 caruur iyo dumar isugu jiraan nahay. khamiistana waxaa ka socota muxaadaro aad iyo aad u ballaaran. dumarkaasi aad bay u faa'iidaysteen. dumarku waxaa ka mid a dumar maxay leeyahay qur'aanka tilaawad ku dhigta qaarna ay xifdiyaan. tilaawadda dumarka u horreeya waxay socdaan jiskii 18aad. taxfiidkana waxay socdaan dumarka qaarkood 8 jis 7 jis 6 jis. kuwa ugu sokeeya wax weeyaan kuwa imika yimiday ee jiskii camo ku jira. marka waxaan jeclahay oo inagu baraarujin lahaa haween haddaan nahay inaan kitaabka ilaahay gacantaan ku qabsanno oon baranno si aan ubadkeena u badbaadino inagoo ku jirna waqti aad iyo aad u daran oo fitno ay aad u socoto oo awlaadii waxa weeyaan hooyada haddaynu uga garanayn oo aqoon islaameed ayna lahayn hoosteeda lagala baxayo. marka waxa weeyaan inaan ka soo qayb galno markaska haddaad maxay habeen qabto haddii aanad maxay joogto qur-aanka u xifdii karayna waxaan jecelnahay inaad ka soo qayb gasho arbacada gelin dambe kala kastoo arbacada in halkan markaska laga wadi doono muxaadarooyin iyo duruus laga wadi doono maxay tartanka qur-aanka laga wadi doono maxay caruurta oo anaashiid qaadi doonta caruurta oo la bari doono wax walba insha Allah ka socon doonto hooyada oo hadday iyadu soo dadaasho aan maalinta arbacada naftigeedaba aan wax u dhigi karno qur-aanka bari karno maxay qofka muxaadarada ay dhageystaan marka saasaan inagu baraarujinayaa haween haddaynu nahay
إن الله أصلا سبحانه وتعالى عروتنا إنها آدي بالبادي marka waxa loo geysinayaa dhamaan inaad dadka kalena gaarsiisaan hadii ay bilaado inay haweenku ka soo qayb galaan maalinta arbacada muxaadarada ka socon doonta halkan hadii la ilaalo waxa dhici doonta maalmaha qaarkood inay haweenku kala ka noqdaan si ay maxaydiinku caalim sheekh u weydiiyaan su'aalaha u baahan yihiin oo dhan si ay uga jawaab baxaan marka waxaan leeyahay on inagu baraarjinayaa in aniga iyo ninkuba inaan ilaahay ka baqno subxaanahu wa tacaala deetana aan maxay dariiqa toosan marno wasala allahu calaa sayidina maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam إن شاء الله تعالى محاضرين المانتا أما برنامج كينن أما هورين نكسر هذا المكان درست الله يقان المدرسة الفرقان الأهلي وأنت بدنا نروح وسارو إن مركا وقت كيرير أما عرفتينا إن يبرتان مركا القرآن الكريم كا أيكم مركا أنت بدنا نفوت دالنا إلى مركا سحاني أحكام التجويد كا الله يقان اللغة آخر القرآن كا إن وعندي واحد دنيا مركا ورئيسا يعني إيه اللي تكون برنامجية مركا القرآن الكريم كا إنه هذا ليس كحسوسينه الفاظ كسابسا مركا صلاة واحد مركا قيبت كوبات إنه مثل حسوسينه القرآن الكريم كا القرآن الكريم كا إلهي سبحانه وتعالى ودستور ربانية وترك لمركا أمة مسلمين تا إنه مركا برطان أما الدراسيان وواجب لها قف كستا إنه برطو لأنه محايا لي قرآن وحويا دستور الله سبحانه وتعالى وسوتجيه ومتتنا إنكو اسكو حكمان أما أي يعني دحلو ذا أي مركا كوكرا البحان حتى إنه وحيا اسكتاب سنة مركا فضل القرآن الكريم كوليه هاي رسولك صلى الله عليه وسلم وحناطي مع المكة خيركم من تعلم القرآن وعلمه وعلم مرة رسول صلى الله عليه وسلم وحيث خير بل تلك القرآن كبرتا يعني خيركم من تعلم القرآن وعلمه قفك يسوى القرآن كبرتا تلك نبرا هيا خير بل مرة معانتي واحد جعلها وقت كان إنك أي نجوبنا واحد مدامك دستوك القرآن كي ربانيها تلك الحقاء ينأتوا لكي راضي أما إنتو دبضن أولاد أي حوك ساران مركا إني قيبها كله نظامية هنا الدراسيان مركا وحن والدين تأذب وجيننا من كبر وجيننا إن مركا أولاد أي كل دلالان القرآن الكريم كا يبرشليسا ما دام أنا نقمع أو نبضن كرينا وقتي بدن قلنا كتنبه إن أنت روحانتي وحكب حياة إن الحسوسية مركا القرآن الكريم كا يوم مركا يعني كل شيء من حوك ساعتين يتعب runtii waxaan xasuustaa wax yar haddaan idinka xasuusiyo markaa yani wayqigaan waxyaalaha dhacay adduunyada waqtigan inuu ka dhaca ee ay tahay ummaddu inay diintooda daraaseeyaan waxaan garanaya waqtiyada ka mid ah waa aad u daayaraa anigoo markaa ka barta dadyow luqadaha ajanabiga ah in markaa macallimad ajaanib ah oo markaa ummado kale ah inay weydiisay markaa qur-aan kariimku muxuu yahay yani inay ummaddu qur-aanka barato waxa waajib ku ah hadhowta waxa ku weydiin karaa qof aan yani ajaaniba ama ahayn qof aan muslim ba ahayn ayaa wuxuu ku odhan karaa waa maxay qur-aan kariimku waa inaad markaa noqoto qof qancin kara oo markaa diintiisii daraaseeyey oo ilaahay subxaanahu watacaala kalimaadkiisii ama weriska yani qur-aan kariimka ka jawaabi karaa ujeedada iyo hadafka markaa rumaanta waxaa dadka waalidiinta aad ugu boorinayaa inay caruurta habeenkii ay markaa waqtiyada awqaad ay fursada leeyihiin inay qur-aanka kariimka ay kula dadaalaan talabaad waxaan idin xasuusinayaa oo barnaamijka maanta ku jirta salaada ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna amray inaynu tukanno salaada yani maalintiiba 5 jeer oo ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi inna salaata tanha cani alfaxshaa'i waalmunkar yani salaadku wuxuu ka nahiyey qofka alfaxshaa waalmunkar yani xumaatada oo dhan ayuu ka nahiyey salaadu yani waxa weeye waxyaalihii nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo dardaarmay geeridiisii oo lahaa markaa asalaatu wamaa malakat aymaanukum rasuulku wuxuu inoo dardaarmay markaa oo lahaa salaada yani bulshadu inay salaada tukadaan wuxuu dardaarmay markaa sakaadkiisa isoo ku jira asalaatu wamaa malakat aymaanukum salaada iyo wixii markaa ay gacmihiina mulkeen yani nebigu sala allahu calayhi wasalam saasuu inoo amraya wuxuu xadiis nebigu sala allahu calayhi wasalam inagu amray oo kale in
qofka muslimkii ay shanta waqti ee uu maalintii tukanayaan ay ula mid tahay markaa sidii qof أو مركا هرمريو gurigiisa webi tog yani togaas markaa uu ka maydhanayo 5 jeer maalintii marka wuxuu rasuulku sallallahu alayhi wasallam qofkaas noocaas oo kale ay maalintii 5 jeer maydhanaya yani ma ku hariya jirkiisa wax uskaga ama wasakha waxay dhahaan saxaabadu may kuma harayo wuxuu nabiga sallallahu alayhi wasallam sidaas oo kale وكذلك يعني صلوات الخمس ساسو كلمة كي صلاة شنتو وإلهي سبحانه وتعالى وقدر تري قفك يعني خطيات يوحياه وكلام وقدر تري يعني حديث النبي صلى الله عليه وسلم يكون رمز الصلاة والبلانتهاي واحد يقولنا يمركا إن قفك مسلم كا أول من يحاسب يوم القيامة الصلاة يعني قفك مركو أو مالت قيامة وحيانا لحسابنا وحوضور ريالي الصلاة بقى يا في الله waxay aad isku xasuusinayna inayna awlaadina salaada barno inayna horta nabna fiilina aan laylino yani layl waxa weeyaan qofku yani hawshan inuu horta isku dhibayso funaanti ee dardaaran wax xasan al-basri aw qura markaa dalli naasa bificlik dadka waxaad wax ku tusisaa ama aad u sheegtaa yani ficilka hadii jeedna qofka waxa ficilka lagu tuso iyo waxa oraahda lagu sheegay way kala duwan yihiin يعني waxa lagu yiraahdo marka practical ka waxa loo yaqaan luqada ajnabiga wuxuu ka duwan yahay marka qofku waxa lagu sheegtay marka wordska ama kalimaadka ayuu ka fiican yahay marka wuxuu leeyahay asxaabigaasi dalli naas bi ficlika dadka waxa ku wacdida ficilkaaga ha ku wacdin marka eriyadaada marka salaad hadii jeer awqaadeeda iyo shanteeda waqtiina ilaalino marka aynu shanteeda waqtiina ilaalino ay wax walba inoo soo bananayaan awlaaduna ay noo fiicnaanaysa inaguna ay noqonayna marka dad macni waajibaadka ilaahay subxaanahu wa tacaala au soo dejiyey kuwa guta nabi sallallahu alayhi wasallam waxa kamid ah xadiis au nagu faray marka ummadu inay dadaalaan shan ka hor intaan shan iman shan ka hor inay dadaalno ayuu nabi sallallahu alayhi wasallam amray wuxuu marka waxa dadaashaan yani inta shabaabka tihiin inta daayirtiin ee jirkaaga uu toosiyay ee xubnaha wanaagsan ee jirkaaga wax badan qaban karo inay markaa ay wax badan qabsano oo aynu musaabaqaad aan sameeyno markaa khayraadka dadajino saasuu nabiga amray sallallahu alayhi wasallam wuxuu markaa dadku waa in qofku au shaqaysta inta firaaqada leeyahay firaaqaka qabla shughulika inta firaaqada leedahay ee mashquul ku yimin inaad ku dadaasho واد ونبياشا هذه يعني بتشكو أي النبي صلى الله عليه وسلم ناميا أنت قف بيرياي ونبدأ لكيمن النبي صلى الله عليه وسلم حديث لا تدري سينوان ريا إني نمركا أي مدلالو أنت إنه عافمات قبنا أنت إنه عافمات قبنا إني شركة حنون كيمن من قف ابن آدم كار وهذا كتير مركا وحنون يمادو يحيى رب بدل أيام مركا أو نكري أو مركا نكري صلاة نكري ميسي الصوم في كريميسي ولا يسيال قائما أي مكان ولا النبي صلى الله عليه وسلم نام ريا إلى إنه أنت ورد دلالو أنت إنه عاقمات قبله إلى إنه يمن يعني حرام إلى إنه يمن أنت إنه بسوق عليه حرام إلى إنه دلالو إلى إنه خيرات قبله إلى إنه شنت وقت الصلاة أي كنت دلالو حديث كان حديث النبي صلى الله عليه وسلم وحنا نام ريا حياتك قبل موتك أنت نوشها إنك كنت دلالشو خيراتك ويتم تأمين الصلاة بعد شهادتين قفل مشانك الصلاة وتحفظيه يعني حياتك قبل موتك وعليك المانتر هو بضل والعلمين وخيارتي اني كالهراء اما مع المدى ويدا إذا ما أنت كبورين بورا ويكورين جوارك مقالة بورا وانت تابع لك شيء إن حباشين دوي هل كان دوي عرب ولا لو بورين ومركا هالكاس مانتا عينان قفك ولا الكينا لما تعرق ولا بين كو اصلي اما حبالات شاركينا دي wax siyaada ama geen karno runtii saayil gaarsiin karno waxa laga yaabaa in waalid badan inaga tageen in aabayaal badan inaga dhinteen in ay hooyooyin badan inaga tageen dadkaasi waxa ogtiin waxa la wax maanta idinku gaarsiin kartaan inay san jirin laakiin hada dadka maanta waxay yani aad ugu wanaagsan waxay yani hormarsadeen oo bay halka ugu tageen waxa inagu ka daba guurina marka waxaan aad idinku boorinayaa in shanta waqtiga salaada ay ugu horeyso
shanta waqti in aad loogu dadaalo kaasatan haweenka runtii anagu wadaan ragnahay waxaa laga yaabaa jamcu inagu badan yahay ama salaadaha masaajidada oo kale rag waxaad arkaysaa mar kastaba inay camirayaan laakiin haweenka oo guryaha jooga waxaa laga yaabaa qofku markuu kale tukad yahay ama uu kelida tukanayo inuu nisyaan badan iyo ilowsho badan ay ku dhacaan oo markaa run ahaantii aad marka shayga jamca lagu oogi waayo inta badan inkastoo idinka laydinku waajibiyay guryaha iska tukataan haddana mar kastoo qofka uu jamc waayo taas waxay ka dhigantaa marka inuu cajsi ku dhacay runtii waxaan aad idinku waaninayaa inaad salaada aad ugu dadaashaan inaad carruurta salaada aad kula dadaashaan runtii waxaan ognahay waqtiyadan iminka guryaha waxaa ka jira oo laga tukadaa yacni guryaha waxaa ka jira salaado kale ka jira salaadahaas uu imaamka yahay waxa filinka loo yaqaan caasiga mataqaana caasi soo jiro dhammaantood waad wada ogtiin baan maranaya aflaanta iyo musalsalaadka guryaha ka jirta waxaa jira aflaanta loo yaqaan caasi waxaa ka jira waxyaalo loo yaqaan gadaluudi yacni imaamiyada faraha badan leh ayaa guryaha hadda haysta waan la soconaa moogtahay marka inaad ilaahay subxaana wa tacaala arrimaha uga cabsataan waxyaalaha shareecadu ma ogola waxaana imika ugu sii muhiimsan dhibaatada ugu weyn ay jiraan in isagii laftiisii af soomaali lagu turjumay runtii waxaan leenahay waxaas waa fawaaxish ama macallimiin ama yacni kuwo badan oo daaciyiin oo guryihii kusoo kordhay waxaan idinku waaninayn aad idinku waaninayaa haddii aad tihiin haweenkii ama hooyooyinkii ama hablihii yaryaraha ee guryaha joogay in guryaha laga oogo salaada oo salaada aad loogu dadaalo in guryaha laga daayo yacni macsiyada af soomaaliga lagu turjumay oo ay ka yimid aflaanta af soomaaliga lagu turjumay runtii madrasadu way dadaalaan oo madaarista qur-aanku way dadaalaan laakiin macallimiin kalaa jira oo macallimiintaasi waxa uu daraasada siiyaa hooyada aqalka joogto daraasada siiyaa inanta yar aqalka joogto daraasada siiyaa runtii waxaan leenahay waxyaalaha noocaas oo kale ilaahay subxaana wa tacaala looga cabsado guryaha inta badan iyo qaybta loo yaqaano media ama telefishanku aflaanta ka socota ee filinada ay soo daayaan runtii media ma eebeynayo laakiin waa waxyaalo ku jira media wax badan khayr u leeyahay laakiin waa waxyaalaha ku jira hadda waqtiyada ninka media ku jira inaad waxyaalaha ilaahay uga cabsataan oo yacni media fara badan ama yacni waxaa jira meelo badan oo carruurta khayr ka daawadsiin kartaan inaad ubarka khayr ka daawadsiisaan carruurta aad salaada bartaan oo aad wax badan la dadaashaan runtii waxaa la yidhahdaa hooyadu waa iskoolka guriga ama waxa weeye madrasatul bayt waxa iyadu soo saarto unbaa bulshada usoo baxa haddii runtii aad diyaariso awlaad xufaad salaada oo salaada xifdisan haddaad diyaarisaan awlaad qur-aanka kariimka xifdisan haddaad diyaarisaan awlaad marka aad guryaha ka soo saartaan akhlaaqiyaadkooda oo dhamaystiran yahay runtii bulshadu waa awlaadda guryaha ka soo baxayso unbaa hadhow toola noqonaysaa bulsho marka waxaan doonaynaa aan aad idinku waaninayaa inaad noo soo saartaan bulsho dhammaystiran oo macnihii iimaaniyaadkeedu dhammaystirayeen oo ilaahay subxaana wa tacaala xiriir wanaagsan la leh oo yacni xifdisan يعني وحيالي إلهي سبحانه وتعالى نواجبين تصواتاس وحنا كنا بحي مركا وحيالي خير كيسكو برارجينيين فونتي وحنا وحي من برارجينا مدرسة الفرقان الأهلي أنا قال لي واحد دلالة بدن كسميسا عروض يرير يا أغونتا واني ويسن يعني وحيالي بدن وفي دلوية عن اسكولة اسكولة بحيان أما اسكولة بحيان قرآن كريم اسكولة بحيان من عندها من تبرعات بدن بكسودا كلبتي هبلو يوم يرير بنو يمداركن وانتي هاوشاس دلال بنوي خير الله سي وحا محمد سيد أي هاوشاسي يعني نفاقي الإسكالة مركا واحد دونينا إلى بيدنا حقينا عروتنا قلت داشان وأدقل بها أضوح بنا كتختان وضع بيه كده وكبرا رجسان القرآن كسوح افتيان وانتي يعني تسوى عروتنا كسوح طيب برامج كده أدقل في عين لكن سوحا يدك برامجنا عالكم إن شاء الله تعالى إنه رسع طونتا برنامج خيرية وإن اسكو بري دونا مركا صلاة هي مركا واجبات الإسلامية إنه 4 كسر دراسة داسي هل كان إنه رسع طونتا وإن يسير دراسة الفرقان الأهلي هل كان سنكرب عينا نكرب عينا مركا برامج يعني انت موضوعي وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.